الرحيم الحمد لله إلهها ما حد سكره ومانتا مناسبة عن تاريخي جاه عن حلك مدحويني مدحويناها جمهورية دا فدرال كصوماليا عن كور الجنايو مدحويناها عصب أول الدورتي مدني حسن شيخ محمود مدني مدحويني إلهي وحن كعبر يايا حلك عن علوس إنه إلهي كوفو ذيو هلكو أميرتو شن سنة كهر هل كان انتاجنين عاد يوسو وريجيسي حق بدن عليسيسي فايلشي دلك حق تودي يوردن عليسيسي أي كوكا أحيد حق تعيدا كقلب كسيدة يوويلي بقى إن أرين عاد مهم نوع أحيد مركز أو أحيد أرين تا فايل كبدا دعوة مورن كبدا النجية كينيا نقلة دحيجي ما أنتنا وحان كووريجي سلاس وكله حق آد فربدن يا فيلال آد فربدن أو أي وجه رئيسه حقته إذا ك حق أما إذا كقلب كسيد جود أهان إن إذا كقلب كسيدة وحوية أو وجه رئيه إن إذا كحق ذلك صوماليات يهيرك وصومري إن شنتي سنة صور دافي يتو بردي فرح بدنا أن أفرنا إذا كقلب كسيدة خاصة وحن ربا إن حصه إذا ما هو حجر آد وفر بدن أو تبر نوع مكان أيوه الريان إذا كي هو بدنا أن تبدأ تلك تبدأ سانجيني أو دن شنكون وهذا لو تبر أيوه أما تبر كود كود ما يستي تلك إريتريا إذا كاسي تبر كود حي لما يستين سنت كلا صور دافي إدهات كيسي يدول ربيين لكيانو dibaan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameeyso madaxweyne ciidankaas waa ku diyaar waxa loo tabaray ciidanka qaybahooda kala duwan een markii ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga horeeyaan ciidanka ee uga horeeyaan een argagixisada al shabaab ciidanka dhismiis waa socdaa waxaan rajaynayaa si ugu dhaqsiyah badan إن لغو صاف جرو دبات هذا أي عيدا كشباب يرجع حسد إدالك كوهيان وعن كلو أن كوري جي سيد أدي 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 كوري جي سيشان سنة كهر أن دب كوري جي إن بتقب خيرات دالك وإن تاكتي هاي سيدي أن وجو إمت ويسن واحد بدله يسن كل عين أرين تبدا مرن كذي سو أفجرن تي سو لما تيسن كلا سو دافي وهل كاسرنتي أن كوري سني إن waxaa intaas dheer hawadi dalka inaan soo celinay een hantida umada Soomaaliyeed u dhaxeysa haday tahay dhismo iyo haday tahay dhulba inaba hayarta sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyay in aysan jirin waxaan kala ku wareejiyay een sharciyada doorashooyinka waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan anagoo haysana sharci dhameystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan si ummada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan arinta Soomaaliland waxay ahayd qadiyad Soomaaliland waxay ahayd iyo arinta Soomaaliland wax soo jeetamay oo madaxweynihii ka horeeyay aad ka dhaxashay adigana aan ka dhaxlay iyadana u baahan ee dhameystirka midnimada ummada Soomaaliyeed waxaan kale oo aan ku wareejiyay ee codsi aan u dirnay ee qaramada midoobay oo aan uga qayb galayno security council-ka aan uga qayb galayno oo aan xareenay codsigaas 2018 ee doorashada aan u galayno 2024 si aan maxaan ku raadan u fariisano kursigaas 2026 taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxalreeb aan uga tagay ummada Soomaaliyeed bacdama aan laga joogo konton iyo koob sano kor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonay xubin ka mid ah hal mar kaliya een waxa kale oo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo una qabateynta hubkan saaran ee ama arms embargo ida naftayda kugu jirta arinta ID-da waa ka hadalnay oo dalkan haduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn haddii waxa weeye security wax u dhimaysa ee dhinac walba
dhibaato u tahay marka arintaasina runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhamaystirto arinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey faylashan ku siiyey waxaa ka mid ah haddeen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka annagana 4 marxalad aan ka soo gudbinay haddana ay harsan tahay marxaladii ugu dambeysay oo insha allah hadday hawshan socoto waa hubaa inay soconayso aad wadayso dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay arrimahaasoo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo waxaan rajaynayaa insha allah in maxaan ku raaxday ilaahay kuu fududeeyo shacabka soomaaliyeed ama dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo 5 sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen waxaana rabaa inaan la dardaarmo aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud aad la shaqaysaan doorashadii way dhammaatay hadda waxaa la galayaa waqti shaqo shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanayaa ummadda soomaaliyeed saas darteed inaan ku garab galno aan u midowno aan ku taageerno maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer aad u faraweyn saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan shacabka soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan madaxweynow aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo gacan kuu siiyo heer walbaba insha allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu ilaahay kuu fududeeyo